shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida waxay maanta kulan la yeesheen guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Kulankani waxay ku xaqiraysteen qaabka komishanka doorashooyinka u wadaan hawlaha doorashooyinka ee dhawaan la filayo inay dalka ka dhacaan iyo qaabka ay ku soo dhammaadeen qaadashada kaadhadhka codbixinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha komishanka doorashooyinka iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo wiil lixdan ka maalmood baan doonaynaa markaa wixii aan qabannay noo qabsoomay iyo waxay noo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka waxay noo marayaan inaan dila socodsiinaa aanu door bidnay. Iyada iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa September sanadka 2017 ayay soo gabagabowday kaar qaybintii gobollada oo dhan si fiicanna looga qaybiyey. Qof walbana la gaarsiiyey kaarkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishanka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaar qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba. Waxa isaguna runtii aad u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaararkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetan inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faray ay tahay inuu xisaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo. Tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geyn inta warqadood ee la geyn doono si aynu uga digtoonaano in hadda warqadaha lasoo dejiyey qaar baa lagu codeeyey. Marka horeba way sii taallaa xogta qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa la sii siinaya tirada dadka ka codeynaya goob kasta. Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocu yahayba waxa la wixii dibad looga baahnaa kontrageedii waanu baahinay caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabiya ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu qualitiga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Imikana waxa ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo dejinta qaarra imikaba soo fuliyeen alaabtii dhawaan waynay maraysaa. Komishanku waxa kaloo diyaarinayaa qandaraasyadii gudaha oo imika diyaara sida gaadiidka iyo wax qalabka lagu daabacayo gudaha magaalada wadankiisa iyo wixii lamid oo isaguna imika diyaara in la baahiyo insha allahna dhawaan ka kaarka doontaan warbaahinta. Gabagabadii waxaa halkaasi dardaaran uga soo jeediyay xubnaha komishanka doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, waxaana yidhaahdeen idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiina si doorashadii ugu xasaneed in tadqabateen lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la ysku hambalyeeyo, beej cusub inoo furno. Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guuleysataan. Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay ama ka adkaato ama sistamka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan deynuuna aada ku maaragtay mintidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag. Aadan Cadiid, Kalsoon TV, Hargeysa.